halabuurnimada shaqsiga iyo isxilqaanku waa horumarka aadanaha. Shaqaduna waa furaha nolosha qofka iyo haybad wanaagsan. Qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ayaa aaminsan in aysan jirin meelo ay ka shaqeeyaan, taas beddelkeedana fadhi ku dirir iyo waxyaabo aan macno badan lahayn waqtigooda ku dhumiya. Waana dahab dilya, ma isbedelaya, kalarkiisu ma bedelaya, macnaha laba sano oo waarantii haysa. Waa kala fogyahay walaalo, waa seem, waxaan waxba uma dhahayaan. Haa, aad baa umahadsantaa, soo dhow. Balse howlkarnimada qofka iyo dadaalkiisa ayay wax badan ku xiran yihiin. Kadibna qolo baasal oo baabuurta soo rartaan shaqo ka helay. Baabuurtii baan ilaa hadda u shaqeeyaa, waxna waan ka qabsaday meel dukaana ee furan. Mushaarkaygiina waan qaataa, dukaankaygiina waan gataa intay baabuurtu maqan yihiin. Waan fiicanahay, alxamdulilaahi, ilaahay baa noo nimbeeyey. Markay xeryaha imaanayeen, hanti maysan wadan, balse hadda qaarkooda waxay haystaan ganacsi iyo dhaqaale fiican. Soomaalida niyad jabsan oo guryaha hoos fadhiya oo ku haya qaxooti baa nahay. Waxaan u sheegayaa inay quwada naftooda ku jira ay kor u soo qaadaan, ay xamaashaan, ay wax soo saaraan, ay kartida ku kaysan maskaxdooda ay isticmaalaan. Maxamed Jaamac Yuusuf oo ku magac dheer Maxamed Deer ayaa ka mid a dadka halkan shaqada ka bilaabay, bal haynoo sharxa qaabka ganacsigiisa uu ku bilaabay. Waxaan ka soo bilaabay waxa Soomaalidu u taqaano wareejiyo. Bac baan alaab ku qaadi jiray, xeryaha kalaan kasoo kala gadi jiray, xerada aan ka qaada maahan, xerada kalaan ka gadi jiray, taan ka gadana alaab baan kasoo qaadi jiray, midda kalaan keeni jiray. Sidaasaan noloshayda shaqada ku bilaabay, sababtoo ah iguma filayn waxa qaxootiga la siiyo, cuntooyinka qaxootiga la siiyo, oo markaas aan facilityga reer meel degan aysan dhammaystiri karin. Sidaa awgeed shaqada yarar baan bilowday oo wareejiyowga ah. Lix bilood ka bacdiyad alxamdulilah dukaan baan furtay. Jooga markaan bilaabayay, nin ganacsada oo xerada qaxootiga oo ifa deganaa ayaan alaab ka qaaday. Alaabtaas ayaan soo wareejiyey, faa'iidaan maalinkii u horreysay ka helay. Dadaalka qofka iyo niyadiisa ayay ku xiran tahay guulaha laga gaaro dhanka horumarka ganacsiga. Marka meesha dadka badan joogo, dhaqaale abuur baa laga sameeyaa, horumar baa la sameeyaa. Laakiin qofka qaxooti aamina inuu yahay, iskuna halleeya waxa yar oo ka qaato hay-adaha qaxootigu ay siiyaan. Qofka maskaxiyan buu u jirnayahay maahan, qaxooti maaha. Waa qofkii si maskaxiyana asagu isu reebay oo magaca qaxootinimada ah si fiican isaga dhaadhiciyey. Hooyadan Soomaaliyeed oo dukaan camiran ku leh xerada qaxootiga Ifo, siday ii sheegtay markay imaanaysay, waxba gacanta kumaysan wadan. Aano lugeyn hayaan soo galo ilmaa saan. Marka alxamdulillah, meeshaan saddex sano kaar la'aan baan ku joogay. Marka waxba maana haysanin, waxba maana la imaanin. Ganacsiga hore xirfad baan u lahaa. Waan iska joogay unsi, waan iska karkarsaday, waan wareejin jiray, waan la lugeyn jiray, waan suuqaan dhex galay, macaamiil baan yeeshay, meeshan baan iska fariistay. Alxamdulillah, hadda waan nimcadan ku dhex jiro. Hantida aan hadda meesha aan la dhex fadhiyo, bilowgeeda hore unsiga iyo cadarada shushubka iyo cilaan qasqas iyo waxaas baan ahaa. Haddana heerkaasaan ku soo gaaray. Bulshada ayaa intooda badan aaminsan inay shaqadu tahay sharafta qofka, waxaana baaq loo diray kuwa aan shaqaysan. Shaqada iyo shaqo la-aanta waxay ku kala duwan yihiin, farqo aad u weyn baa u dhexeysa. Shaqo la-aanta waxaa way dhib badan tahay, markaa duruufyo fara badan baad la kulmaysaa, markaa culeyso fara badan baad la kulmaysaa. Markaa shaqadana aad bay u wanaagsan tahay oo maalinkaas iida waxaa u malaynaa, haddii aad ilmaha dhex seexato maalinka aada shaqo haynin, adiyo xagga xaaska waxaa cillado fara badan baad la kulmay. Qaar ka mid a dadka shaqo la-aanta ayaa ku doodaya in aysan jirin meelo ay ka shaqeeyaan, balse arrinkaasi ma aha mid la isku raacsan yahay. Dadkaagii dhexdiisii hal abuur ama dhaqaale abuur aad ka soo saari weyday meel ama waddamo shisheeya oo in lagaaga turjumo ama isfahamkoodu ay sanadyo kugu qaadanaysa kama soo saari kartid. Dadka xataa Maraykan u dhoofa, hadduu qofku meesha uu joogay wax soo saarkeeda ku fiicnaa, meesha uu tagana waxbuu ka soo saari karaa. Laakiin qofku yacni hadduuba xeradii qaxootiga oo ku noolaa qaxootinimo iska dhaadhiciyey, noloshiisuba ay ku beesgaraysnayd waxa yaroo hay-adaha laga qaato, meeshuu tagana sidaasay ku beesgaraysnaanaysaan, oo hay-addii geysay
ayuu bishii inay akoonka wax ugu soo turto ka sugayaa. Laakiin fikrad ka bedelan baa jirta. Qof kasta oo damiir leh oo fakaraya waxbuu soo saaran karaa. Qof kasta oo matoor fiican leh meeshu jooga waxuu ka bedeli karaa. Nolosha oo meel hoose laga bilaabo ayaa heer lagu gaaraa, ganacsiguna waa mid barakaysan. Waxaana horey loo yiri qof aan shaqaysan shaha ma cabba, shaqaduna waa sharafta qofka. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dadaab.